waxa muslimiinta ku nool dunida iyo dacaladeeda iyo dadka Soomaaliyeedba laga codsanayaa inay soo caawiyaan masjidkan oo in muddo ah qabyo ahaa. Masjidkan oo ku yaalla magaalada Buu Hoodle ayaa waxaa laga codsanayaa in muslimiintu ay soo dhammaystiraan. Haddaba waa kuwan culimada iyo odayaasha gacanta ku haya masjidka oo muslimiinta ka codsanaya inay masjidka soo dhammaystiraan. Magaaladaas ayaa masjidkan laga sameeyey. Alxamdulillaah, waad aragtaan masjidka meesha uu marayo qabyadiisu hadda halka ay marayso waad aragtaan. Hoostii ayaa gabagaba ah, wax nafli ka harsanayn. Wixii la harsan lahaa ama saanqaafkii ayaa masjidka maqan, iyo wixii ka dambeeyey ama salaax ma ahaa ama sagxadda ahaa. Masjidka halka wax soo gaadhsiiyey dad muslimiin ah, khayr Allah siiyo. Meesha uu hadda u marayo waa marxalad aad u wanaagsan, runtii marxalado fara badan oo kala duwanna uu soo maray. Masjidku sidiisaba wuxuu marti u yahay muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan. Baahidiisa waxaa ka danqanaya oo keliya kuwa muslimiinta ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka munazalka ugu sheegay, innamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaamu salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa aayadda kelimada ku sheegayo ay weeye kuwa dayaca masaajidda ka danqada, ee maalkooda geliya ku camira, ee fakirka ku camira, ee cibaadada ku kana mid ah tuulooyinka ku dhadhow meesha la yahdo Buu Hoodle. Masjidkani iminka muddo aan badnayn ayuu soo socday, muddo iminka lix bilood qiyaasta meelahaasa ayaanu wadnay. Marka waa qabyo waad aragtaan, sawirkiisa waad aragtaan. Dadka Islaamka waxaan ka codsanaynaa masjidka in la caawiyo oo wax la gashado oo la qabyo tiro. Dadka khayrka waa loo tartamaa, dadku khayrka masaajidaha dad waa dad baa dhisa muslimiin oho khayrka jecel. Waxaanu codsanaynaa masjidka in wax la gashado oo la qabyo tiro. Aakhiriya adduunkaba ilaahay caawiyo, sida ay wax uga tareen uga qayb qaatan ilaahay ku hore soo caawiyeen alla ba karo kuwa dambe caawin inay ilaahay saa ugu faa'iideeyo iyagana aakhiriya adduunkaba waxa ay la baxeen meel wacan jazaa wacan ku gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iid Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buu Hoodle, xarunta gobolka Cayn.